Hey guys, I'm back with an issue today called World Environment Day, and I'm really excited to show you guys. We got the same professor of knowledge here to share with us all the information needed for World Environment Day. And I think this is a good opportunity. It's going to be in Somali, but it's a good chance for you English speaking first, just like myself, to hear the different terms and languages that are used when you're talking in the environmental department. Yeah? Okay, stick with us. We're going to have a seat with Faisal Ali Hashi to create awareness for World Environment Day. magacaygu waa Faisal Ali Hashi waxaan ahay khabiir biyaha iyo environmentka maanta waxa loo dabaaldegayaa waa 5 June sanadka 2020 taariikhdu markay ahayd taariikhan hadan idin yara sheego 1927 ayaa jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa waxay ogaatay in deegaanku uu muhiim yahay oo waxyaabaha laga hadlayo ama la ilaalinayo ama qiimaha innoole uu ka mid yahay deegaanka. Intaantii ka horreysay wax degaana lagama hadli jirin. 1947 ayaa waxaa lagu shiray Stockholm, Sweden. Waxaa la aasaasay hay-adda jamciyadda quruumaha u dhaxaysa marka lasoo gaabiyay loo yaqaan UNEP ayaa halkaa lagu aasaasay 1947. 119 wadan ayaa ka soo qayb galay oo saxiixay heshiiska. Ujeeddada loo shirayna waxay ahayd in adduunka la wargeliyo lana wacyigeliyo loona sheego qiimaha ay deegaanku nool leeyahay. Sanad walba tiim baa la qaataa. Tiimkii sanadka 1944 la qaatay wuxuu ahaa waxa afka qalaad lagu yiraahdo Only One Earth, hal koon, hal adduun ayuun baa jira, dhowr adduun ma jiraan. Wadamo fara badan, wadamadu meelo gooni ay ku kala yaalaan, laakiin adduunku waa mid qura. Tiimamkii ugu dambeeyay haddaan taariikh ahaan idin sheego waxa weeye sanad walba tiim baa la qaataa, sida maalinta biyaha adduunka oo kale. 2018 tiimku wuxuu ahaa plastic pollution. Plastic pollution waxaa looga dan leeyahay imika waxa weeye meel walbo aad tagto bacdii, waraaqihii, meelahaasay wada daadsan yihiin. Marka iyagu laftooda aagagan aanu biyaha ku cabno, aanu wax ku shubanno, bacda wax lagugu guro markaad dukaanka ama supermarketka aad tagto, bacdaasi waxa weeye dee dhib bay inoo keenaysaa. Environmentkii ayaanay dib ula falgeli karayn. Marka sanadka waxaa la qiray in plastic pollutionku uu yahay wax jira. 2019 waxaa yana la ogaaday air pollution. Warshadaha waaweyn ee wadamada aad u horumaray iyo wadamada adduunka saddexaad ba qaar in hawada aanu neefsanayno ay qiiq fara badan ku sii daayaan, carbon dioxide fara badan lagu sii daayo, marka hawadii lafteedii in pollutionku uu galay in adduunkii loo sheego. 2020 tiimku wuxuu ahaa Time for Nature, waqtigii deegaanka wax laga qaban lahaa ayay ahayd 2020. Sanadkan 2020 tiimku waxa weeye waxa la yiraahdo the 3 R's, waxa weeye reimagine, recreate and restore. Macnaheedu waxa adigoo inaad qiyaasto, inaad dib u habayso iyo inaad ka shaqayso deegaanka. Saddexdaa the 3 R's baa la yiraa. Sanadkan marka waxaa la isla qaatay decade on ecosystem restoration. Waa sanadkii waa 10 sano ee laga shaqayn lahaa deegaanka aanu ku noolahay. Sidee looga shaqaynayaa? Waxaa looga shaqaynayaa in geedo la beero. Geedahu waxay ka mid yihiin, waa nolosheeda ka mid yihiin. Sanad walbana maalinta deegaanka adduunka wadan baa marti geliya. Sanadkan Pakistan baa marti gelinaysa. Pakistan waxay ku ballan qaaday oo ay dowladdu iyo madaxweynuhuba isla qaateen in la abuuro 10 billion oo geed. Million maaha, waa billion. 10 billion oo geed in lagu beero wadanka Pakistan. Maxaa yeelay environment-koodu aad buu u xun yahay. Dhirtii way go'day, innaguba sidaasoo kalaanahay haddaanu Soomaali nahay. Marka waxa weeye decade on ecosystem restoration, waxaa la doonayaa planting trees, in geedaha la beero meel walbo dee la joogo. Dhirtu haddaanay jirin, dhulkii nabaad guur baa ku dhacaya, ciiddii nabaad guur baa ku dhacaya. Roobku markuu da'o, ciiddii macnaha lahayd buu inaga qaadayaa. Marka dhirtu macno weyn bay nool leedahay. Protecting gardens, in la ilaaliyo dhul daaqsimeedka. Maxaa yeelay xoolihii dee way soconayaan, halkanay daaqi ka dhammaynayaan. Marka meelo waxaa jira seerooyina oo loogu talagalay intay intaa deeqayaan, inta kalena inay cawskii ama nabaadkii uu u soo baxo.
marka waxa weeye in dhul daaqsimeedka la ilaaliyo arinta kale la iska doonayo waxa weeye cleaning rivers in webiyada iyo harooyinka in la nadiifiyo waxa yar hadaan la nadiifin biyo wasakh leh ayuu baa hadhow inagu soo noqon doona taasi waa taariikh ahaan Soomaali ahaan marka maxaa inooga beegan in aanu ka qayb qaadano maalinta deegaanka adduunka marka ugu horeys waxa weeye in la ogaado qiimaha deegaanka deegaanku qiimo wanaagsan buu inoo leeyahay waanu halkaanu ku nool nahay waa in la ilaashado waa inaanu geeda beernaa marka geedaha la beero waxa weeye geeduhu roobabka inoo soo jiidayaan dhulkan Soomaalidu ay ku nooshahay inta badan waa dhul lama degaana ama semi arid baa la yiraahdaa wax yar buu u jiraa lama degaanka marka dhirta la beero dhirtu roobab ayay inoo soo jiidaysaa roobabkaana dee waxaanu ka helaynaa biyihi la cabbi lahaa ama wax lagu beeran lahaa dhirta waa inaan la jarin meelo fara badan baa imanka waxaa jira dhuxul ahaan baa loo jarayaa berigii hore dhirta waxaa loo jari jiray in dhuxul wax lagu karsado laga dhigo laakiin intii dambe waxaa soo korodhay in dhirta la iib geeyo oo commodity ay noqoto oo wadamada imaaraadka ama khaliijka laga iibiyo oo maaragtay dee bacmustaq bay noqoto marka waxaad arkaysaa dhul dhan oo dhirtii laga wada jaray aanay dhirtii waxba aanay ku oolin cimilo isbeddelka deegaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabahan imika cimilo isbeddelka la leeyahay ee adduunka oo dhan imika socda climate change la yiraahdo ayay ka mid tahay deegaankuna marka waxaan ku boorinayaa dowladuhu inay maaragtay ay ka qayb qaataan horumarinta deegaanka wadamada qaar baa waxay sameeyeen wasaaradaha cimilo isbeddelka waa climate change ministries baa la yiraa waa wax cusub oo inagu soo kordhay climate change ministries baa la yiraa waa wasaaradaha ka shaqeeya cimilo isbeddelka sida wasaaradda maaliyadda waxbarashada biyaha caafimaadka ayaa waxaa lagu soo kordhiyey inay la abuuro wasaaradda cimilo isbeddelka marka maanta waa maalin loo dabaaldegayo deegaanka waa 5 June 1947 baa la bilaabay ummadda soomaaliyeedna kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba intaba waxaan ku boorinayaa in laga warhayo lana ogaado qof walbana uu intiisa uu ka qayb qaato sidaa iyo maalin wanaagsan thank you So everything that he's talking about is things that us, the youth today, need to cover, we need to be knowledgeable about, and we need to make a change. So pay close attention and let's try our best to do something because global warming is real, climate change is real, and our land is slowly disintegrating. So if we want to make a difference, save our land, and re-green our earth, this is the type of information we need to be knowledgeable about. Beshe wa halele